ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المسلمون كل مقدمة أيان جنائزة إنتينا أحكام تدقلين أيان هرعير أو كصابصا يان شيء دونا الرعا سوى حوي ما دام جاري لقى ورمي جنائزة ده وحويان وحكور ريا وحاصل قفكو ينور تحسسنا هذا وقفكو إنه كل مر تجاري ده سيكون إيمانيس إنه حسسنا هذا والدنيا ده مركو جوجا قفكو إنه ديار جرابه إلهينا سبحانه وتعالى وتوبة كانوا حق إلهي ونقضه هذا قفكو إلا بجاري ده waxay keentaa qalbigiisu weyngago oo qofka waxa engegaya qalbigiisa sadaradeed waxa la doonayaa adduunyada inuu qofku waxa weeye ka zaahido geerida iyo dhimashadana xasuusto geeriduna shay de waxa weeyaan arkayna maalin kastaba aan maqlayna waqti kastaba oo adiga iyo qof kastaba uu maartacni og yahay geeridu waxay tahay maxaa yeelay waxaad og tahay waalidada iyo maartacni waxa laga yaabaa dadkaagii awowka awow wax ku soo dhacayay way saaxiibada bay ku dhacayaan dadkii aad jeclayd bay ku dhacaysaa sadaradeed marka inuu qofku xasuusto oo inuu isaguna maalin halka tagayo oo maalin qofkaas uu dhimanayo inuu isaguna xasuusto way nabiyuna muhammad alayhi salatu wasalaam inagu dhigrigeliyay akthiru min dhikri hadhi min ladat kama aayalka goynaya sheegiisa badiya buu nabigu alayhi salatu wasalaam waa geeridee nabigu alayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay inuu ina geeridu wax ka fogahayn nabigu wuxuu yiri aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'li wan naru mithlu dhalik naartu ma wax jannada la yiraah iyo amalka jannada lagu galayay kabahaaga ayay kaaga dhowdah naartuna waa saas oo kale shay maartaan ku dhaweey sadaradeed qofku inuu marka xasuusnaado oo wax ku dhacaya inuu maartacni yahay garto oo qofkaas u diyaar garooba la doonaya qofku hadduu xasuusto geeri maxay keenaysaa waxay keenaysaa qofku inuu adduunyada ku zaahido oo yuzahiduka fi dunya wa yufhizuka ala al-amal as-salih waxay kugu zaahidinaysaa adduunyadana waxayna kugu dhiri gelinaysaa inaad amalka saalixa la timaad ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa aad u noqoto توبة الله تماضو waxay keenaysaa qofku inuu ka baxo madaalimta goor kasta waan dulmiyayna dulmi baan la imanayna oo bil aadamka dhamaantii baa ka samaysan nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam waa kilaha ama kullu ibn aadan khata'un wa khayrul khata'ina tawabun dhamaan ibn aadanka oo dhan waa gaf badane laakiin kuwa ugu khayr badan waa kuwee waa kuwa gafka iyo dambiga ay ku dhaceen iyo dulmiga ay la yimaadaan ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa uga noqonayo oo tooba keenaya dulmiguna uu kala sareeya waxa ugu weyn dulmiga shirki dulmiyalka kalena iyaguna waxa weeyaan way jiraan qofku hadduu ka tooba keeni waayana waxa laga yaabaa inay qofka ugu noqdaan sabab waxa kamida dulmiga xanta oo qofku hadduu walaalkii maartacni xanta uu dulmiyo hadduu wax ka qaato xoolihiisa ka qaato maartacni uu dulmiyay marka waxa la doonayaa goor kastaba inaad xasuusnaato geerida si aad madaalimtul ibaad iyo dulmigii aad u geysatay aad maartacni aad uga baxdo oo waxa weeye dadka aad xaqooga siiso maxaa yeelay geeridani waa waxa weeyaan wixii lagaga tagay adduunyada qofka dhintay dib dambe ugu soo noqonaya adduunyada maadaama dib dambe uu ugu soo noqonin dulmigu galay ee adduunyadan markuu joogay uu galay inta uu joogon buu ka xalaashan karaa inta uu joogon buu ka bixi karaa laakiin waqti kale kaman maarta noqon karo aakhira markuu tagana uu ka nidaamoonaya sida daraadeed waxa waajiba inaan u diyaar garowno oo waxa weeyaan aan u noqono xagga ilaahay subhanahu wa ta'ala goor kastaan aan xasuusnaana geerida
nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninka ugu caqliga badani inuu yahay ninka geerida ma xasuusta badan leh qofba qofku ka xasuus badan yahay geerida goor kasta uu isleeyahay imika dhiman ee maxaad diyaarsatay camalkii maxaad u diyaarsatay maxaa ka horeeya maxaa yeelay hada daar waa daarul camal aakharna waa daarul jazaa wixii aad ku shaqaysatay halkan un baad halkaa lagugu abaalmarinaya wax qabriga kaa horeeya ma jiro waxa kaa horeeya waa camalkaagii saalixa qabriga markaad gasho marka intaadan weli nafta laga qaadin bay malaa'igtu ku bishaareynaysaa haddaad tahay qof maarta wanaagsan naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira ayay ku oranaysaa markaad qabriga gashana way ku bishaareynaysaa kolkaasuu kuu imanayaa camalkaagii saalixa ahaa oo halkaa nuur uu ku maarta noqonaya marka halkaa lagaa saaro ee maxsharka aad tagto ee qiyaamada aad tagtana waxaa kula soconaya camalkaagii saalixa waqti kastaba waxaa kula soconaya camalkii saalixeed adduunyadan maarta kaga tagtay saa daraaddeed inuu qofku uu diyaar garoobo weeye waxaan arkaynaa geeridii inay maanta badatay oo xataa waxa la yidhaha mowtu khafla uu aada u badan yahay qofkii baa kaa baxaya waxaa la odhanayaaba waa isagoo maydaa laguu keeno uu dhintaa lagu odhanaya qofkii baa kaa baxaya gaadhi baa kala jeexaya isagoo maydaa laguu keenaya geeridii markaa maadaamay sidaa u badatay waxa inagu waajiba inaan inaguna u diyaar garowno goor kastaan xasuusnaano camalkii saalixa ahaa iyo diyaar garowgii aakharana aan maarta yeelano janaa'izu haddii la yidhaha axkaamu ljanaa'iza waa shay aada u badan waa baab weyn oo ay fuqahadu ay ka qoraan ma kitaabiyo wax la soo koobi karo muxaadaro keliyana lagu soo koobi kara maaha waqtigoo kooban marka waxaan doonaynaa inaan waxoogaa axkaamtaan ka sheegno janaa'izada looga baahan yahay qofkeenna nool waan kobcinnaa waxbaan siinaa dhar baan u xidhnaa meel u seexdaan yaan u diyaarinaa qofka waan koolkoolinaa haddaba qofkani naga dhintayna isaguna wuxuu inagu leeyahay xuquuqda markaa uu inagu leeyahay baan bal tilmaamayna qofku markuu dhinto xuquuqda uu kugu leeyahay ee inaad marka ugu horeysaba inaad horta qabata ay tahay uu kugu leeyahay maxay tahay xuquuq fara badan buu maratacni kugu leeyahay oo ay tahay markaa qofku inuu barto oo ay ka mid tahay tajhiiskiisa iyo diyaarintiisa axkaamta ugu horeyso marka ugu horeysuu kugu leeyahay waxaa ka mid a qofku markuu xanuunsanayo ee xanuunka uu ku jiro in qofka si wanaagsan loola dhaqmo oo la ilaaliyo aakhare la xasuusiyo la amro inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u towbo keeno la amro inuu wax alla wixii madaalim iyo wixii xumaanuu ku jiray uu ka baxo uu ka towbo keeno in la amro waxaa kaloo ka mid a xuquuqda uu inagu leeyahay in loo sameeyo talqiinu laa ilaaha ila allah in loo laqino oo laa ilaaha ila allahu agtiisa lagu yidhaah weliba lagu celceliyo sidaa dhel odhan maayo laakiin agtiisa haddaad mar dha tiraahdo marka labaad ku celin mayse ee agtiisa un baad ka odhanaysaa laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah baad odhanaysa waad u laqinaysaa shahaadati nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah waxaad u laqintiin dadkiina dhintay laa ilaaha ila allah u laqina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam marka waa in loo laqino kelimada ayibka ee wanaagsan loo laqino maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii marfuuca ahaa imaamu axmed uu wariyey man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna qofka hadalkiisa ugu dambeeya adduunyadan laa ilaaha ila allah jannaduuba galay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ficil maadi baa laga cabir wuuba galaa lay weli haddama dhimaninba goormuu gali jannada wuuba galay baa lay waxay faa'iideysaa waa taxaququ wuquuc inay dhicitaan inuu jannada galaya xaqiiqah qofkaasi jannada inuu galayo kol hadduu tawxiid kelimatu tawxiid ku dhintay oo tawxiid uu ku godgalay inuu jannada galayaay waa muxaqaq walow naarba ha la mariyo oo qofka waxaa laga yaabaa dunuub u galay in naarta loo geeyo oo lagu soo tahiro
marka naarta lagu soo tahiro bacdigeed ayaa haddana jannadii la gelinaya. kolkaa qofku kol hadduu tawxiid ku dhinto oo waxa weeyaan sida ahlu sunna wal jamaa ay maartay ay qabaan, waxa weeye dad badan oo muslimiin ahaaba naarta la gelinaya. nabiguna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laga soo saaraya naarta isaga oo dhuxuloobay ayaa naarta laga soo saaray, marka dambe haddana jannada galaya. kolkaa ha jiro qofku camal uu qabtay naarta lagu geliyo, laakiin marka dambe kuma waaraya naarta, marka dambe wuxuu galayaa jannadu galaya. qofku kol hadduu ahlu tawxiid yahay kuma waarayo, dembi uu galay uun qofku uguma waaraya naarta. meesha waxaa lagu khilaafsan yahay qolada khawaarijta la yidhaah ama muctasilada iyo kuwa. axkaamta janaa'izada waxaa ka mid a marka aan u laqino eed u laqinto laa ilaaha ila allah ee qofkii uu dhinto ee dareento inuu qofkii waxa weeyaan naftu ka baxday, markaaba waxaa la isku celinayaa indhihiisa, taqmiidul caynay, labadiisa indhood ayaa la isku celinaya. maxaa yeele nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay indhuhu raacaan ama arwaaxdii qofka ka baxaysa bay indhuhu raacayaan. marka arwaaxda maadaama ay raaceen, in markaa indhihii dib loo celiyo oo indhihii maarata la isku celiyo ayaa waxa weeyaan waajib ah. waxa kale in xubnihiisa la soo laabo oo markaa waxa weeyaan la indhihiisa maarata la isku celiyo, haddana xubnihiisiina waa la soo laabaya si hadhow marka la maydhayo iyo marka kafanka la gelinayaba ay waxa weeye u dhib yaraato ayaa la soo laabaya. marka la soo laabo waxaa la saarayaa maradiisii kale maro aan ahayn baa la saari, korka maarata laga saaraya, meel baa la dhigaya. oo caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay waxaa la saaray masujiya calayhi, waxaa korka laga saaray bay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam macawis ayaa korka laga saaray. marka macawista in korka laga saaro iyo shay korka laga saaro maro oo meel maarata la dhigo ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay. waxa kale marka meesha la dhigo waxa loo diyaar garoobaya oo loo degdegaya qaabkii loo aasi lahaa. marka waxa waajiba in la sameeyo 4 arrimood oo ghusli, in horta la maydho iyo in la kanfo iyo in lagu tukado iyo in la aaso. 4ta arrimood waa 4 waajib ah oo waajib ay ku tahay waliba dadka jooga qaar kamid in la yimaadaan. waa wujuub al-kifaayi baa la yidhaah. in dadka jooga mid kamid iyo haddii arrintaa uu la yimaado oo qof kamid iyo arrintaa uu qumo arrintaa uu la yimaado way ka dhacaysaa, inta kale way ka dhacaysaa. marka waa in loo degdego qofka markiiba qaabkii loo aasi lahaa waa in loo degdego. ma aha in la iska haysto oo meel lagu hayo inta talaagad lagu rido meel lagu hayo, ama ku ka imanaya adduunyada xaggeeda dambe ayaa la sugayaa la yidhaa. yurub buu ka imanaya, maraykan buu ka imanaya, waa la sugayaa. kaa maarataani ma laba sugayo, qofka maarata waa la aasaya. nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi idaa maata alcabdu laa taxbisuuh wasricuuhu waasracuuhu ilaa qabrih. qofku markuu dhinto dib ha u dhigina ee u dedejiya qabrigiisii, u dedejiyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. wuxuu xadiidka lahaa laa yanbagii lijiifati muslimin an tuxbasa bayna dahraanay ahli. qofka meydka ah meydkiisa in lagu haysto muslimiinta dhexdooda, dadka ehelkiisa dhexdooda in lagu hayo ma banaana buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. wax banaana maartaani ma. marka qofku kol hadduu dhinto waa la dedejinaya, aasidiisa iyo qaabkiisii ayaa loo dedejinaya, ayaa loo degdegaya. waxaa loo degdegayaa wasiyadiisii iyo dardaarankiisii in la fuliyo. hadduu wax dardaarmay dardaarankiisii baa la fulinaya, dayntiisii baa laga bixinaya lagu lahaa. dayn haddii lagu leeyahay dayntii baa laga bixi. marka daynta laga bixiyo waxa weeyaan wasiyadiisii iyo dardaarankiisii la bixiyo, waxaa ku xigaya markaa in la aaso oo qalabkii wixii lagu aasi lahaa loo diyaar garoobo oo kolkaana si degdega maarataani loo aaso. nabigu calayhi salaatu wasalaam sayid cali buu la hadlayay
وحاول السيد علي ودق صدح الصلاة إذا حان وقتها صلاة دي مركو وقت جيدو قارو صلاة دي كل هدو وقت جيدو قارو إنو قفكو دق قوي والجنائز جنائزادنا ودق بول oo qofkii kol haduu dhinto isagana qaabkii loo aasi lahaa ayaa loo degdegaya wal ayyimu idha wajadta kuffan inanti hadii ay qaan gaadho oo loo helo qof kufka oo iyada waxa weeye qof wanaagsan oo muslim ah oo waxa weeyaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga raadi noqday waa loo guurinaya waa loo degdegaya aabuhu inuu degdega maartaan waajiba markaa bay inanta uu maarta u guuriyo ka maarta u degdega marka waxa la saaraya maro ayaa korka laga saari baan waa hadoona muxrim ahayn ama hadoo muxrim yahay marada wajigiisa laga saari maaye inta wajiga iyo madaxa waa loo banaynaya waxa kale oo waxa weeyaan aan banaanayn sidaan sheegnay inda la meydkii la iska haysto waxyaalaha imika soo kordhay waxaba kamid ah aadka yaani aad maarto ula yaabayso qof baa la dilaya qofkii la dilay ehelkiisu waxay leeyihiin halkaas qofkaasi ayuu ku jiraya talagad baa lagu ridi waxay maartaan leeyihiin qofka lama aasayo ilaa qofkii ama loo dilo ilaa qofkii maarta loo dilo arintaas maartaan waxa weey arin haboon maaha isagu meydkani waxba ma geysanin meydkan waaba la dilayba waxba kuma xidhnaa hadday qisaasanayaan iyo hadii diye ka qaadanayaan dadkan iminka nool baa iska leh marka meydkii in isaga loo xabaaso isaga loo maartaan xidho oo aasidiisi looga joog wax maartaan haboon oo fiican maartaan maaha in loo degdega maartaan weeyaan oo si degdega maarta loogu degdego waxyaalaha kale ahkaamta waxa kamid ah maartaan waxa weeyaan loo haboon dadka ay wax ka dhinteen ee meydku ka dhintay waxa ku waajiba waa inay sabraan sabr baa ku waajiba inay sabraan oo ogaadaan inuu ilaahay markii hore uu siiyay adana ilaahay subhanahu wa ta'ala uu qaatay marka qofku inuu maartaan sabro ilaahayna subhanahu wa ta'ala wuxuu inoo sheegay lanabluwannakum bishay'in min al-khawf والجوع ونقص من الأموال والثمرات وبشر الصابرين وحي الله سبحانه وتعالى ويروح الذين كنتم امتحاميا إن نفط الذين كانوا نسقاميو قاجل الذين كردوا حوليه النيل الذين كانوا نسقاميو لكن آيات ليباني إلهي سبحانه وتعالى وحيرؤوا بالشارع كوا صبرية كوا صابرين وكوا الذين يقولون وكوا أرانيا إنا لله وإنا إليه راجعون الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقوة مركو مصيبة كل عضو أرانيا إنا لله وإنا إليه راجعون استرجاع عين ليبا وقفك مركا الله شيغو جيريد الله شيغو إنه مركا بقفك أقيليو أويما وإنه هذا إنا لله وإنا إليه راجعون qofku markuu taa yiraahdo ilaahay subhanahu wa ta'ala xaqiisa ajri weyn buu ka helaya ajri weyn ayuu ka helaya walka istirjaacaas inuu la yimaaday ayaa maartay haboon waxa kale oo haboon qofkaasi inuu maartay sabro oo sabrkiisa adkaysto isna maartay sabr geliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qof dumar ah oo qabri dul joogta oo inan ka dhintay u ooyeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay markaas waxay ku tiri iga fogow waxaanay ugu dhacay adigu kuma dhicine ordayga tagbayt marka mayna garanay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nabigu soo dhaafay baa loo sheego la yiri kiisidii adula hadlaysay waa nabi muhammad calayhi salaatu wasalaam way soo carartay waxay timid aqalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu de wax ilaaliyi iyo ciidan ku xeersan iyo midna maartan ma lahayn waa loo gali jiray qofka dumarka inta iska soo gasho u gali jirtay qofka waalanba qofka adoon qofka xanuunsanaya qof kasta oo jilicsani uu gali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam way u soo gashay oo way u sheegtay
markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi alsabru cinda sadmati اluulaa sabirku waa marka ugu horeysa markay kugu dhacdo haddaad sabirto oo tiraa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun markaasaad sabirka helaysaa ajrigiisana helaysa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab markaasaad helaysaa oo ajrigaaga aad heli laakiin haddaad oydo dee marka dambe waxaa la yidhaahdaa dani kubaday sabir maaha waa sabir dani kubaday oo de waxa weye ma soo ceshan karaysa si kasta haddaad u oydiy haddaad wax kasta samayso geeridii ma soo celin karaysa marka inuu qofku sabro martaan wey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi idaa maata alcabdu markuu qofku uu maartani dhinto addoonku ka dhinta ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa malaa'igti wuxuu odhanayaa ninkan ama qofkan ilmihiisii maad qaadeen haa ma hamara fu'aadihi baad qaadeen midhihiisii qalbigiisa miyaad qaadeen haa muxuu yidhi haddaba markaad qaadeen muxuu yidhi waxay odhanayaan istarjaca wa sabr uu istirjaacsaday wa xamida riwaayo kale wa xamida uuna ku mahdi markii aan u sheegay markii sidaa la yidhi wuxuu yidhi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wuuna maarataani ku sabray ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa addoonkayga u dhisa aqal fi ljannati uga dhisa wasamuuhu bayt alxamdi waxaadan ku magacaawdin aqalkii xamdiga iyo mahadda ku magacaaba ayuu odhanaya marka waxaa lagu magacaabaya aqalkii xamdiga ayaa maarata lagu magacaabaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haddii qof laba qofoo isqaba ay 3 caruurihii u dhintaan ina ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga fadligooga jannada uu ku gelinayo 3 caruura oo qaan gaadhin ayaa kaa dhintay iyaga fadligooga ayaa jannada ku gelaysa waliba waxa uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam caruurtii ayaa albaabka jannada istaagaya jannada gala may ma galayno ilaa aabbe iyo hooye ay jannada soo galaan markaasaa waxaa la odhanayaa jannada gala idinka fadligiinna ayaa iyagana jannada lagu soo gelinaya idinkii iyo aabbayaashiinba jannada gala idinkii iyo aabbayaashiinba jannada gala ayaa lagu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dumarka waaninaya ayaa qof dumari ayaa nabigu waxa uu sheegay haddii qofka uu ka dhinto 3 caruuri 3 uu ka dhinto inay noqonayaan xijaaban min annaar naarta inay xijaab ay uga noqonayaan qof dumara hadasho waxay tidhi 2 ka wara nabigu wuxuu yidhi 2dana kolkaa lama weydiin qofka hadduu qof kale inan keliya ama qof keliya uu dhinto macnaha hadduu ilmo yar uu ka dhinto lama weydiinin culimada qaar waxay leeyihiin hadduu inan maarataani dhintana dee inkastoo xadiidkuuna maarataani la weydiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan awlaadda qofku hadduu ku sabro oo dhibaatadaas intay ku dhacdo ku sabro jannada waxay uga noqonayaan xijaab ayay maarata uga noqonayaan oo la rajaynaya waxa waajiba markaa in marka arrimaha loo sameeyo in la maydho oo maydkii waa la maydhaya maydhidiisa marka la maydhayo marka ugu horeysa xubnihiisa waa la jilcinaya kolkaasaa qofkii maarata yaa la maydhaya qaabka loo maydhayo waxa weeyaan qofkani maarata maydhaya marka ugu horeysa wuxuu soo gashanaya gacanta maarata qolofas iyo waxaas soo gashanaya isaga oo gacantiisu ay bannaan tahay oo gacantiisaan waxba maarata soo gashaninun maydkii gacmaha maarata maydkii lama galayo jirkiisa maydkiina lama qaawinaye waxa la saarayaa maro yaroo khafiifa ayaa maarata la saaraya oo inta maarata cawradiisa maarata laga saaraya hadduu qofkan dhintay uu yahay qof raga waxaa maydhaya rag ayaa maydhaya raggaa maydhayaana waxaa lagu maydhayaa meel asturan waliba waxaa fiican in sariir iyo la saaro meel maarata sariira
oo dhulka hadii la dhigo de ciidiyo waxa siinay maarta maraan baa laga baqaya oo ay ku soo daataan marka meel baa maarta la saari halkaas maarta yaa lagu maydhaya waxaana maydhaya dadka ugu dhow ee qaraabada ayay leeyihiin waa haday garanayaan hadii ayna garanayna dadka garanaya ee aqaaribtaba yeena ahaanin dadka garanaya ayaa maydhaya oo waxa weeyaan maydhaya waliba inayna ka badan baa fiican laba qof oo qofkan maydhay iyo qofkan uu shubay haday kolka qofku maydku maarta culus yahay saddex inayna ka badanin ayaa maarta fiican waxa fiican maydka in la dhigo ama lagu maydho maqsin asturan oo dadku ayna u galgalaynin waxa la maydhayaa saddex ama shan intii loo arko ayaa la maydhaya qaabka maarta loo maydhayo qofku xagga dambe iyo maydka iska taagaya uu soo yar toosinaya maydkii buu soo yar toosin markuu aadna u soo toosin maayo markuu soo yar toosiyo ayaa gacanta midigta iyo ku qaban gacanta bidixdana halkan calooshii buu kaga qaban oo sidaas ayuu maarta u yar jibinaya si waliba aad ugu qaban maayo aayar buu maarta sidaa u qabanaya si hadii ay waxa weeyaan kaadi iyo saxariya maarta jiraan ay maarta uga yimaadaan calooshiisa oo hadhow marka la geliyo kafanka una maarta u nijaasaynin ayaa saas maarta loo sameynaya marka sida maarta loo sameeyo maydka maydhidiisu wuxuu kaga duwan yahay qofku markuu maydhanayo uu ka duwan yahay maydka isaga oo jiifa oo dhinaca qadaadkiisa maarta u jiifa ayaa la maydhaya dhinacan midigta iyo dhinaca bidixdaba horta dhinaca midigta la maydhi haddana dhinacan bidixda ayaa maarta la maydhaya haddana calooshiyentan ayaa maarta la maydhi marka inta aad maydho bacdigeed baad soo rogan waxaad u rogaysaa xagga bidixda dhinacii midigta yaad qumaati maarta maydhi ilaa dhabarka ilaa maarta waxa weeyaan qadaadka ilaa lugaha ayaad maarsa u maydhaysaa haddana waad rogi waxaad u rogaysaa xagga midigta haddana waad maydhaysaa intaa dhabarkii inta ayaad maydhi si maarta fiican oo biyo aad maarta u wada gaarsiiso ayaad maarta ku maydhaysaa waliba in lagu maydhaa fiican biyo qabow oo biyo kulul laguma maydhayo haddayna arrimo kale keenin maxaa yeelay biyaha qabow waxay ka celiyaan in waxa weeyaan dulan iyo wax ay maarta fulfulaan oo hawaamkan iyo waxaan duldulay inay fulfulaan maarta way ka celiyaan midda kale waxay adkeeyaan maarta xubnihiisa meesha biyaha maarta kulul ay jilcinayaan oo waliba laga yaabo inuu si degdeg maarta waxa weeyaan uu dilaaco kale kuwan kale se maarta way adkeynayaan biyaha qabolka hadayna jirin arrimo kale oo waxyaalo kale hadayna jirin oo markaa keenaya biyo qabow baa lagu maydhaya ayaa maydhaya biyo qabow baa lagu maydhay waliba marka hore waxa fiican in shay ka goynaya wasaqda iyo ka goynaya in maarta lagu maydho oo waxa lagu darayaa ghasli hadii la waayana saabuun iyo kaasa maarta lagu maydhaya ka hadii la waayana shay dareero ah ayaa maarta lagu maydhi karaa oo marka maarta nadiifinaya ayaa maarta lagu maydhaya kolka waxa la maydhaya saddex goor ayaa la maydhi marka ugu horeysa saabuun ama ghasli ayaa lagu maydhaya marka saddexaadna in lagu celiyaa fiican marka labaadna in maarta lagu celiyaa fiican Soomaalidu waxyaalaha yiraahdaan waxa maarta kama jiro oo xoon baa laga daadinaya iyo xoonka maarta laga maydhiyo kaas iyada maarta waxa weeyaan de wax kutubta maarta ma sheegin ghasliga waliba ugu dambeeya marka la maydhayo waxa lagu darayaa kaafuur in lagu daadiyo oo loogu daro ayaa maarta fiican intaasoo dhanna waxaa tawaliyaya haddii ay garanayaan dadka ugu dhow ayaa tawaliyaya marka sidaa loo maydho waxa fiican waliba in wax udgoona oo ama foox ama shay maarta udgoona bukhuura in markaa meesha lagu shido marka loo maydhayo dhan maarta lagu shido haddii wax ka yimaadaan oo kale uriya maarta waxa weeye waxaas in maarta lagu shido ayaa fiican marka la maydhana sariirta la dul dhigana waa loogu shidaya oo waxay ka celinayaan hawaamkana way ka celin wayna maarta engejin xubnihiisana maarta waxay ka dhigayaan kuwo jilicsan bay ka dhigayaan saadaradeed marka in sida loo maydho
marka la maydho ayaa maradii maarata la saaraya oo la dhigaya. marka shaafici oo kale waxay leeyihiin xagga qiblada maarata loo jeediyo oo qiblada maarata loo jeedinaya, markaasaa maarata arrimahaas ayaa loo qabanaya. markaa bacdigeed waa la kanfaya. waxaa lagu kanfi horta intaynaan maydhiga ka bixin, haddii qof maydha raggii, haddii horta rag baa ayaa maydhaya, raggana waxaan dadka aqaaribta ugu dhow ayaa maydhaya. qofka dumarkaana waxaa maydhaya dumarkaa maydhaya. haddii haddaba qofkii dumarka ahaa ama qofkii ragga ahaa la waayo dadkii maydhayeyba, oo rag unbaa meeshii jooga, qof dumaroo dhimatay rag unbaaba jooga, ama nin baaba dhintay oo meeshii dumar unbaaba maratacni jooga, see loo maydhaya? way u tayamumayaan. tayamumbaa waa loo gebagabayn. gebagabaysibaa inta marada ay wax ku xidhato, shaaficiyadu waxay leeyiin intay gacanta wax ku xidhato ayaa marka ciidda intay ku dhufato ayaa wejiga iyo labada gacmood maarata loo marin, sidaasaa loogu gebagabaynayaa, saasaa ayaa lagu aasaya. waxaa maydhi kara ninka, gabadhiisu way maydhi kartaa, gabadhana wuu maydhi karaa, ninkeedu maarata wuu maydhi karaa, oo labadaasi way ismaydhi karaan, oo iyaga waxa weeyaan way bannaan tahay. oo waxaa la leeyahay abubakar radia allahu canhu waxaaba maydhay gabadhiisii, nabiguna calayhi salaatu wasalaam caaisha ayuu ku lahaa, haddaad iga hor dhimato waan ku soo maydhi. marka maydhigu way bannaan yihin labadoodaas inay maarataan ismaydhaan. qofkii haddaba haddii la maydhi kari waayeba, maalan wuuba gubtayba, wuuba googo-ay, lama maydhi karayo, waa loo tayamumi, waa loo gebagabaynuun, gebagabaysigaanbaa maarataan loo marinaya. ilmuhu hadduu ilmo yaroo dhicisa maaratani ilmo yar hadduu yahay 4 bilood haddii maaratani waxa weeye u gaadhay, oo arwaaxdii lagu afuufay, suuro bilo aadanna uu leeyahay, waa la maydhayaa, waa lagu tukanaya. waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanaya. oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi الsiqط يuصلى عalayhi wayudcىa liwaalidayhi bاlmغfiraةi والraxmة. ilmaha yar waa lagu tukan, dee tukashada kole haddii lagu tukanayo horta waa in la maydho, horta waa in la maydho. isagoon la maydhin qofkii maarata laguma tukan karayo. qofkii haddii la maydho waa la kanfaya, kafanka ayaa la gelin. kafankana haddii uu nin maaratacni yahay, waxaa lagu kanfayaa 3 maro oo dhaadheer, 3daa marunbaa isaga lagu kanfaya. laakiin qof dumara hadduu maaratacni yahay, waxaa lagu kanfayaa ilaa 5 oo 3 maro oo dhaadheer iyo waxa weeyaan diraceedii iyo shalmadeedii iyo maaratacni waxa weeyaan ayaa lagu kanfaya, ilaa 5 baa maarata lagu kanfi karaa, ayaa lagu kanfaya. waxaana fiican markaa in dharka lagu kanfaya dhar cadcad ay yihiin. waliba waxaa fiican dharkii uu ku tukan jiray, uu ku cibaadaysan jiray inuu yahay, ayaa maarata fiicanba in maarata lagu maydho. laakiin la isku qaaliyeeyo oo kafanku wax qaaliya laga dhigo waa maaratani la diiday. kafan qaali ahoo maaratan taa in lasoo iibsado waa maaratani la diiday. marka kafankaa la sameeyo bacdigeed waa lagu tukanaya. qaabka loogu tukanayo tukashadiisu horta waa 4 takbiirood, ragcadii iyo ma jiraan, oo 2 ragcadood baa lagu tukanaya, taasi ma jirto. 4 takbiirood wey. 4taa takbiirood ayaa la samaynaya. ninkan ku tukanaya, imaamka ku tukanayay, qof dumar hadduu yahay, qofkan lagu tukanayay xagga dambe laga qaabili, qofkan ayaa qofkan qaabilaya. qof raga hadduu yahayna madaxiiyo xagga ayuu maarata qaabilaya. markaasaa qofkaas waa lagu tukan. marka lagu tukanayana waxaa fiican jamaacaad in lagu tukado. weliba waxaa fiican in la badiyo sufuuftiisa, sufuufta in la badiyaa fiican. oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay xadiidkii maa min xadiidkii ku yaalay saxiixu muslim, maa min mayitin yusallى calayhi
ما من ميت يصلي عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه. نبي عليه الصلاة والسلام وحير مجران أمة مسلمين تكمدة وبقل قارية وكتو كان يقف ضمان تود بايو ارجينيان إلا والله أقبلي. حديث كلوحوا ما من مسلم يموت فيقوم على قبره 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعوا فيه. مجران قف مسلمه 40 قف أي كنت كذين إلهي أشريك يلي وحبا إلا والله أقبله. مركاين لبضية أيا بدن صفوف لبضي. إنك واحد أركيسا وحيالات ما أضولي يابيس qofkii waxa raacaya inta soo gaari hargeyso dhan baa raacays hargeysa maartaynta ugu badan baa raacay haddana marka lagu tukanayo wax yar baa ku tukanaya maxay marka loo raacay inaad qofkan erga ugu noqoto Soomaartaani ma erga inaad u noqoto Soomaartaani loo raacay marka waxa weeyaan in qofka lagu tukado tukashada waa 4 takbiirood baan marka ugu horeysa takbiirta ugu horeysa Allahu akbar tiraa gacmaha kor baad u qaadaysa si salaada kale oo kale Allahu akbar baad leeyahay Allahu akbar marka tiraa waxaad akhriyaysaa faatixada marka dhamayso ayaad haddana Allahu akbar oranaysa haddana waxaad ku saliyaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waliba waxa fiican salligii ibraahimiyada inaad ku salido waad ku saliyaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka nabiga aad ku salido haddana waxaad oranaysaa Allahu akbar ayaad oranaysa haddana waxaad u ducaynaysaa maydkii baad u ducaynaysaa maydka markaad maartaan u ducayso waxa fiican waliba inaad ugu ducayso wax isaga gaar ah Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu inaad maartaan tiraa oo u ducayso maydka markaad maartaan u ducaysan Allahu akbar yaad oranaysaa marka dambe waad ka salaamo naqsanaysaa marka 4 goorba gacmaha kor loo qaadi isla loo qaadi maayo waa mas'ala khilaafiya culimadu isku khilaafsiin qaar waxay marka ugu horeysan baad kor u qaadi kolka waa mas'ala ma muwasaca oo waasac kuwa hadaad 4 kor u qaadana maratan iska banaantay yadana marka sida loogu tukado qofkii maratan loogu tukado qofka lagu tukanayo waa in qof muslimaya ama qof gaala laguma tukanayo qof gaala kuma tukanaysa marka waxa lagu tukanaya qof muslim hayla nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu qofkii munaafiqa ku tukado wala tusalli ala ahad minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi bali qabrigiisana istul taag qofka munaafiq baa loo diiday maxaad malaynaysa qof de gaal iyo kaas maarto ogtahay isagana lagu tukan maayo marka lagu tukado janaazada waa la qaadaya waxa qaadaya rag tukashada horta lagu tukanaya de rag baa ku tukanaya dumarkuna maarto ku tukan kara marka lagu tukado qofka lagu tukado hadii dad ay yimaadaan oo kaloon ku tukanin way ku tukan karaan laakiin qabriga ay ku tukanayaan qabriga ayay ku tukanayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa loo sheegay inan masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkii sharafta badnaa wuxuu kamid yahay 3 masaajid ee ugu sharaf badan masaajidada masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay inan ma ka shaqeynaysay imraatan sawdaa balay oo ka shaqeynaysay baa yaa dhibatay way iska yaraysteen markaa saxaabadii kaasoo waxay maxaad nabiga ka ogeysiinaysiin way aaseenba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay nabiga riwaayadka nabiga weydiiyayba wuxuu ku yiri bal ma gabadhi waxay yiraahdeen way dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri afala kuntum aadantumuni maxaad ii soo ogeysiin weydeen nabigu wuxuu yiri tusiya bal qabrigeedii markaasuu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam marka dad haday jiraan aan ku tukanin iska soo noqon maayaan iyaguna marka lagu tukaday bacdigeed bay ku tukanayaan laakiin qabrigii bay tagayaan oo ku tukanayaan halkaas ay ku tukanayaan oo jamaaca haday yihiin iyo haday mid kaliya maartaan yihiinba
way ku tukan karaan intii la aasay bacdigeed ayay ku tukanayaan waxaana fiican dadka janaa'izada maaragtay waxa weeyaan janaa'izada xaadiray inay joogaan ilaa inta la aasayo dad baa marka meesha la gaayo iska soo noqda inta inay joogaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka marka hore janaa'izada raaca ilaa inta laga geynayo ilaa inta qubuurta laga geynayo qofkaasi inuu leeyahay qiraad ama ajri buu leeyahay lahu qiraad qofka xaadira ilaa inta laga aasayana lahu qiraataan saxaabadu way weydiiyeen oo qiraadku waa maxay bay yidhaah nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu mithlu ljabalayn alcadiimayn waa laba buurood oo waaweyn laba buurood oo waaweyn weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka waa la qaadayaa rag baana raacaya dumarku iyagu inay raacaan maaha inay iyagu iska joogaan way inay maarata raacaan maaha rag baana ayaa raacaya qabriga maarata marka la geeyo waxaa dhigaya ragga weliba waxaa dhigaya aqaaribtiisa dadka maarata ugu dhow baa ugu fiican inay dhigaan oo eylka iyo meesha loo sameeyey ay maarata dhigaan ayna maarata hagaajiyaan waana la dheeraynayaa qabriga si una dugaagiyo kaasi u cunin ayaa la dheeraynayaa waa loo waasicinayaa qofkii waxaa loo jeedinayaa xagga qiblada dhinaciisa midigtaa loo jiifinayaa waxaa loo barkinayaa ciidda iyo kaas barkimo kale loo qaadi maayo oo halkan looga sii qaadi maayo ee ciiddiisa unbaa barkin looga dhigay qofku meesha wuxuu barkin iyo gogol iyo furaash uu ka dhiganaya waa camalkiisii saalix ahaa wax kale uga horeeya ma jiro waxa gogol kuu noqonaya waxa furaash kuu noqonaya waxaad huwato waxa kuu noqonaya waa camalkii saalix ahayd meeshan kala tagtay wax kale male halkan muu kaga dhaqaaqay inta kale barkimo iyo waxba toona loo dhigi maayo xayla nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markuu qofku dhinto waxaa raaca maatay saddex ehelkiisaa raacaya maalkiisaa raacaya waxaa raacaya camalkiisii saalix ahaa camalkii saalixa mooyaane inta kale oo dhan way ka soo noqonayaan ehelkiisii way ka soo noqonayaan maalkiisii way ka soo noqonayaanoo shayga ugu yar maxaa la yidhaahdaa jarikaanka yar ee biyaha lagu qaatay baa laga soo qaadanaya kaba loo xidhi maayo dhar loo xidhi maayo halkaasaa maarata lagaga imanao kabihiisii bal maarata kaga yimaada loodhan maayo halkaasaa lagaga imanaya qofka haddaba meeshaa lagaga imanaya inuu xasuusto oo goor kasta uu xasuusto u diyaargaroobo weeye waxaa la dhigayaa ciidda qabriga waana la asturaya weliba qabriga dee la dhisi maayo nuurad iyo sibidh iyo waxba toona la marin maayo in yarbaa kor maarata waxa weeyaan ayaa loo yar dheerayn sida maarata kuriska oo kale ayaa yaro kuusan yaa laga dhigaya si markaa looga garta dee meeshan inay qabri tahay oon loogu joogsan haddii dhulkun maarata lala simo dee waaba la iskaga joogjoogsano markaa dad baan maarata garanay kolkaa in yarbaa kor loo dheeraynaya dhagaxyaal iyo kaa in la duldhigana maarata waxa weye way iska bannaan tahay waxaa kaloo maarata waxa weeyaan fiican markaa in biyo iyo wax lagu rusheeyo laakiin waxaan bannaanay marka la qaado ee janaazadii maarata qabriga la gelinayo ama qabriga maarata la dhigayo kale ama lasii wade lasii qaadayaba inaan la dhawaaqin laba waa in la iska ilaaliyo rafcu sawt walbukhuur labada midna maarata la raacin maayo waxaa la sameeyaa in ay raggu dhawaaqaan laa ilaaha ila allah kaa maarata lagu dhawaaqo kaa maarata la odhan maayo waxaa ka sii daran dadka qaar baad marka maalan lagu rogayo ciidda lagu rogayo kaliya ama marka la dhigayo kaliya ad arkaysa laa ilaaha qaarna waxa odhanaya ila allah gaas odhanaya oo qaarna laa ilaha bay qaadayaan qaarna waxa ilaahay ma jiro qaarna waxa wuu jiraa kaasay markaa ka dhiganayaan ayay isku ceelinayaanba waxaas in maarata la iska daayo rafcu sawt waxaa kaloon bannaanayn oo iyadana aan la raacin karayn dab bukhuur iyo foox iyo la raacin kari maayo xataa in la iska reebo wey kuwa sigaarka cabee la tegaya meesha iska reebo oon maarata lala tegin halkaas wey bal dab haddee raaciya iyo kaas maarata la odhan maayo waxaasoo dhan maarata la raacin maayo halkaasaa maarata lagu aasayaa qabrigii
qabriga marka maarata yani waxa weeyaan lagu aaso in yar baa la joogaya inta neef laga gowracayo waxa weeyaan laga qaybinayo waa maarata yani la joogaya laga tegi maayo halkaas in maarata la kolkaas waa loo ducaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maarata ku sugo su-aasha imika markaa qabriga aan dhigno ayaa loo imanaya oo arwaaxdiisi lagu soo celin markaasa munkar iyo nakiir ay maarata imanayaan su-aalaa la weydiinaya marka waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala loo weydiinayaa inuu ilaahay uu ku sugo su-aasha kolkaasa halkaasa maarata la joogayaa waa maarata yani waa loo ducaynaya waxaa fiican marka saasoo kale maarata yani loo aaso in markaa waxa weeyaan khayr lagu sheego iyo wanaag lagu sheego oo qofka hadduu wanaagiisii lahaa waa la sheegaya waana maarata yani waxa weeya wanaagiisii iyo wux maarata lahaaba waa loo sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi antum shuhadaau llahi fii ardi waxaa tihiin markhaatiyaalkii dhulka joogay ayaad maarata yani tihiin markaa khayrka ayaa lagu sheegaya nabiga janaisa la soo mariyey waxa uu yihi wajabat mid kalaa lasoo janaisa la soo mariyey markaas waxay ku sheegeen wanaag nabigu wuxuu yihi wajabat mid kalaa la soo mariyey waxay ku sheegeen xumaan wajabat buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyo waa maxay baa layidhi wuxuu nabigu yihi kii hore wanaag baad ku sheegteen way u waajibtay wanaagaad ku sheegteen iyo jannadii iyo u waajibtay kii kalena waxaad ku sheegteen xumaan oo waxa u waajibtay naarta fa antum shuhadaau llahi fii ardi markhaatiyaalkii dhulka joogay ayaad maarata yani tihiin markhaatiyaalkii dhulka joogay baa tihiin kaas qofku haddii wax ku tukadaba la waayo qofba aan lagu tukanin oo qofkii maalan wuxuu joogaa meel aan dad muslimiini jooginba ayuu joogaa haddii wax ku tukado markaa maarata yani la waayo waxaan ku tukan karnaa salaat lghaayb oo jamaaco maarata yani muslimiinta ayaa ku tukanaysa halkan isagoo la jooga ayaa lagaga tukanaya salaad nin maqan ayaa lagu tukanaya salaat lghaayb ayaa maarata lagu tukan laakiin isaga oo qofka lagu tukaday oo halkaaba muslimiin ay maarata yani joogaan oo lagu tukaday in haddana halkan lagaga tukaday iyada maaha hawaa lagu tukadayba maxaa salaat lghaayb maarata laguma tukanayo kol haddii maarata lagu tukadayo dad muslimiin ku tukadeen salaat lghaayb waxba maarata laguma tukanayo waxaa kaloon banaanayn in la soo raro oo meydkii laga soo qaado halkuu ku dhintay oo halkan maarata yani la keeno iyadana ma banaana oo hadduu burco ku dhinto hargeysa geeya la yidhaah ama ladhan intuu ku dhintay laga soo raro halkan la keeno haddii dad muslimiina iyo qubuur muslimiina meel lagu aasa laga helayo waxba lasoo rari maayo lasoo qaadi maayo halkaasaa maarata lagu aasayaa halkaasaana u khayr badan ilaa in la waayo meel lagu aasamayo haddii meel lagu aasa la waayo oo meeshu gaalan yihiin dee mucatabkii lagu ag aasi maayo meeshii qubuurtii gaalada lagu aasi maayo waa lasoo raraya waa lasoo qaadaya culimmaduna kolkaa way isku khilaafsan yihiin imaamu maarata yani waxa weeyaan imaamu shaafici wuxuu leeyahay waa in la soo raraay kol haddii meel laga helayo in la soo raraay ma banaana ilaa 3 meelood mooyaane maalan hadduu dardaarmo in kacbada agteeda iyo la geeyo xaramka iyo dalka barakaysan ama baytulmaqdes ama madiina waa la yeeli karaa waa la fulinaya ama intaa waxaan ahayn lama fulinayo haddii markaa ayna dee daruuro kale ayna maarata yani keenin qofkii haddii meel lagu aaso oo la aaso ma la soo qodi karaa qabrigiisi markii la aasay bacdigeed qabrigiisa ma la soo qodi karaa oo qofkii ma laga soo saari karaa oo meel kale ma lagu aasi karaa may haddayna daruura ayna jirin maalan qofkii haddii dee aan markii hore la aasay isagoon laguba tukanin salaad ama la aasay oo xoolo maarta lala aasay ama qofkii dumarka ahaa ilmaaba lagu aasay ilmahaasina waxaa la xaqiijiyey inuu nool yahay iyadana maarta waa la soo qodi karaa waxyaalaha loo soo qodi karo
ayay ka mid tahay ama dhar maaragtay yani waxa weeyaan uu soo dhacay oo kale iyo kaas ayaa maaragtay lagu kanfay waxyaala saas oo kale waa loo soo qodi karaa bay maaragtay yani leeyihiin laakiin haddii kale maaragtay yani waxa weeyaan lama soo qodi karo waxaana fiican in dadka geerida markay maaragtay yani waxa weeyaan dhacdo geeridaasi maaragtay yani dhacday qubuurta iyo meelahaas inayna dumarka iyo ayna maaragtay yani waxa weeye iyagu ayna tegin iyagu ay uga duceeyaan halka maaragtay yani waxa weeyaan ay joogaan inta waxaan aan raacin lahayn bal tacsiyadu waxaa la yidhaahdaa waa sabirgelin qofka la sabirgeliyo in qofka markay musiiba ku dhacdo la sabirgeliyo loo caqli celiyo ilaahay la xasuusiyo waa shay waajiba dadka muslimiintaana way og yihiin oo qadarka way rumaysan yihiin wixii ku dhacay inuu xagga ilaahay ka yimid bay rumaysan yihiin marka la xasuusiyana way qaadanayaan arrintaana waxay u keenaysaa marka la xasuusiyo sabir ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka sabra wuxuu u ballan qaaday ajri weyn inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa loo oofinaya ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrigiisa uu siinaya waxaa la diiday qofku inuu argagaxo waxaan bannaanayn in qofku markay musiiba ku dhacdo inuu qayliyo horta waxaa iska bannaan qofka markay musiiba ku dhacdo inuu ooyo ooyinta macnaha waxa weyn ujeedaa inuu maaragtay ilmeeyo inuu qalbigiisu murugoodo taas iyadu maaragta way bannaantay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi tadmacu alcayn wayaxzanu alqalb walaa naqulu ilaa maa yurdi rabba nabigu wuxuu yihi ishu way ilmayn qalbiguna wuu murugoon mana odhanayna ilaa rabbiga wixii raadi geliya mooyaane ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay baan odhanayna wuxuu ilaahay jecel yahayna waa maxay waa inaad tidhaahda inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun qayle iyo waxaad maarta iska dayso oo intaas waxa weeyaan iyo ilmadaas way bannaantay laakiin waxaan bannaanayn niyaaxa wax la yidhaah qaylo iyo waxa weeyaan meelaha qaarkood waxaa jira waaba lasoo kiraystaa inaanu ooto oydo oo ayaa loo soo kiraystaaba waxaasoo kale maaragtani lama samaynayo tacsiyada markaa waxa weeyi waa inuu qofku uu ku sabro asabru bilmasaa'ib masaa'ibta iyo dhibaatada ku dhacda gaar ahaan bilmeyt inuu ku sabro weliba lagu dhiirigeliyo qofkaas sabir iyo ixtisaab waxaa bannaan qofka in la ogeysiiyo la yidhaha hebel wuu dhintay in la yidhaahdo way bannaantay laakiin in dadkii oo dhan inta maaragtay loogu baaqo la yidhaahdo hebel baa dhintay u kaalaya maaragta yani oo aaskiisa oo keliya maaha waxa weeyaan loo ogeysiinayo uun arrin maaragta yani waxa weeye ama aargoosi ama waxyaalo kale loo ogeysiinaya si jaahiligu samayn jireen kaasi waa camaluuljaahiliya ma bannaano weeye laakiin qofkii waa la ogeysiin karaa hebel uu dhintay baa la odhan karaa waana lagu tacsiyeynayaa alfaada lagu tacsiyeynayana waxaa ka mid a inaad tidhaahdo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ina lilaahi maa acطaa walahu maa akhada wakulu shayin cindahu bimiqdaar ilaahay baa wuxuu doono siiya ilaahay baa maaragta yani qaatayna shay kastana ilaahay agtiisa qadar buu ku leeyahay uu kolkaa ku dhimanayo inaad tidhaahdo acdama allahu ajraka waaxsana cazaaka wagafara limayitik inaad tidhaahdo ilaahay ajrigaaga ha weyneeyo musiibadaa kugu dhacdayna ilaahay ajri ha kaa siiyo sabirkaagana alla ha weyneeyo meydkaagii dhintayna alla ha u dembi dhaafo waa hadduu qofkaad u tacsiyeynaysaa qof muslima yahay ayaad ugu tacsiyeynaysaa ma bannaana tacsiyada in loo fadhiisto meel in makaanka loo fadhiisto halkan la iskugu yimaado ma bannaana
وحولي ابن القيم رحمه الله تعالى كان من هديه تعصية أهل الميت النبي عليه الصلاة والسلام هديgiisi waxa kamid aha dadka ahlu maydka in loo tacsiyeeyo laakiin nabiga kamid ma ahayn hadigiisi inta la iskugu yimaado oo halka la fariista rag iyo dumarba quraan in la akhriyo ama meeshu ka ama xaafadu ka dhintay ha noqoto ama qabriga agtiisa lagu akhriyo kaasi maartaan ma banaana buu leeyahay هديك النبي عليه الصلاة والسلام وحا كمدها السكون والرضا بقضاء الله قفك إنه كل راضي النقضة قدر كإلهي وحي كل عين كل راضي النقضة ولولا الحمد لله والاسترجاع الحمد لله إلهي بما هذا إنا لله وإنا إليه راجعون إنه قفك مرة تعني هذا أيا وحوي النبي عليه الصلاة والسلام هديك سكمل وحن بنانين قفك الضمر كيه أما قفك الرجل متكو دونها هذا إن جرك إن وحوي جركيسا وحيالا مركي مصيبة كل عضو مصيبة مركي كل عضو إنه جركيسا وحيالا أما تيميسا وجوجويو أما جرك أما مرضيسا وجحجحه وحيالا سواح بنان معها نبينا عليه الصلاة والسلام وديدي رفع الصوت إيا والنياحة إيا الندب إيا وحلق وإن للسمايات تيمها إيا وحل جوجوينا نبي عليه الصلاة والسلام وديدي nabiga hadigiisii waxa kamid ahaa dadkan musiibadu ay ku dhacday in aan lagu kalifin oo wax takliifa la saarin in cunto ay kariyaan in maartaan waxa weeyaan waxyaalaha Soomaalidu isdul yaale fidiye iyo maartaan waxa weeyaan inaan waxyaalaha la sameyn bal dadka ayaa la amrayaa inay wax u soo sameeyaan oo dadka jaarka iyo dadka u imanayay inayna culaysun ula imanin ee cunto u keenaan oo waliba ay dadka musiibadu ku dhacday ay ku celceliyaan wax cuna ilaahay baa maartaan keena ilaahay ay markaa maartaan ku sabir geliyaan oo ay waliba ku celceliyaan inay cuntada iyo ka maartaan cunaana ay ku celceliyaan oo waxa weeyaan musiibada iyo tamarta loo siiyo وانا اخلاق ذات كوفي عن النبي عليه الصلاه والسلام نوجدي وحكمد النبي هديغيسي ان لا اسكو باقين ونهبل بعد انتي ان مارت لا اسكو باقين waxa weeyaan imika tusalahan idaacado kale ayaa la isku ay culimada qaar leeyihiin in idaacada qofka maarta laga sheego ma nacigaasi soo galaysa telefooni haduu kula hadlayo hebel baad intay balaaskiisa kale kaas maarta aniga way banaantay laakiin waxa banaanay nacyi iyo ogeysiis iyo kamaratan dadkii oo dhan maarta loogu wada baaqo wuxuu leeyahay Xudayfa ya'lamu ahluhu an-nas idha mat waxay ogeysiin jireen dadku ehelkiisa markuu dhinto wa khaafu an yakuna min an-na'i inuu kamid yahay nacyigii hadaba la diiday inuu maarta kamid yahay waxaan banaanayn oo waxa weeyaan aan wax banaanahayn in meesha maartaan la iskugu yimaado oo dadku ay ku soo ururaan halka maartaan la iskugu yimaado cunto iyo ka maartaan waxa weeyaan dadkii la saaro wax banaan ma waxaan banaanayn in dadkii musiibadii lagu sii maartaan badiyo oo waxa weeyaan markay musiibadu ku dhacday in la iska in dadka laga tago oo in dadkii aan waarta waxa weeyaan loo baneeyo oo la waaniyo oo qofku marka qof kale u tagayo kolba qof marta u tagayo in la isku wada yimaado halkaas oo waxa weeyaan musiibadan ku dhacday la isku wada yimaado taas waxay ku sii kicinaysaa musiibadii ayaa ku sii kicinaysa waxaan banaanayn sida meelaha qaar kood la sameeyo in xoola iyo kuwa inta loo soo ururiyo halka lagu qalo 3 maalmood iyo 4 maalmood loo fadhiyo tacsiyada iyo arimaha maartaan waxa weeye ku xeersan loo fadhiyo kaas wax banaan maaha waana budca maartaan munkar mana banaana in maartaan waxa weeye la sameeyo waxa waajibkayna weeyi waxa weeyaan inaan u shaqeysano aakhiro aan amalka wanaagsan la nimaadno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dadaalo maxay yeelay amalka marka laga aqbalayo laba arimood baa loo shardiyaa labada arimood hadii laga waayo amalka lama aqbalayo الإخلاص هي إتباع إنه عمل كان عمل إخلاصي إلهي درتين وكاي هي إينا تقرأ عيسى شرع نبي عليه الصلاة والسلام تقرأ عيسى دو عمل كسيك استو قرح بنيه
si kasta uu wanaagsan yahay laakiin aadan ku raacin sunnadii aadan ku raacin camalkaas wax maarta lagama aqbalayo axkaamtii iyo janaazada intuu ilaahay iga karsiiyey intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wixii aan asiibay famin allah wixii aan gafayna waa naftayda iyo shaytaan maarata can weey wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu